waxaan wanaagsan saaxiibayaal idlhantima meelbo joogtan kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey iyo dagaal kharaar oo mar kale dib u qarxay magaalada laasxaanood ciidamada xoreynta s c c oo qabsaday saldhiggii ugu weynaayee maamulka somalilan kaasi oy ka soo abaabuli jireen madaafiicda iyo weerarada gaadmada ah ay ku soo qaadayaan magaalada laascaanood saldhigga maanta ay qabsadeen ciidamada s c c ayaa waxaa gacanta ku hayay taliyamahad cambaasho kaasi oo wadahadal u socday maalmihii u dambeeyey garaadada beesha dhulbahante sidoo kale ciidamada sc c ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo isugu jira kaarayaal beebayaal madaafiic iyo saanad kale oo militari dagaalka maanta ayaana ciidamada maamulka somalilan loogu geystay khasaarihii ugu badnaa waxaana jira maxaabiis ay nolosha ku qabqabteen ciidamada sc c dhanka kale maamulka somalilan oo war ka soo saaray jabka gaadha ciidamadooda iyo saldhigga laga qabsaday ayaa sheegay in shirqool uu mahad cambaashe ka dambeeyey ahaa waxa ayna sheegeen in uu si ku talagal ah taliyo mahad cambaashe uu dhebarjabiyey ciidamadooda taniyo intii uu dagaalka ka qarxay magaalada laascaanood waa guushii ugu weynayd oo ay gaadhayaan ciidamada deegaanka waxaana magaalada laascaanood ka bilaabmay dabaaldegga guusha ay maanta gaadheen ciidamada sc c dhinac kale afhaayeen u hadlay ciidamada s c c ayaana sheegay in ay weli baacsanayaan firxadka ciidamada maamulka somalilan ee ay maanta ku jebiyeen dagaalka waxa uuna sheegay in ay hadda doonayaan in ay gudaha u galaan saldhigga weyn ee goojacade waana saldhiga keliya ee ay hadda kaga sugan yihiin gobolka sool ciidamada maamulka somalilan qodobbadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaana qeybi galaha suudhay ula sugan saaxiibka wacane oo soo indhaindhayay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada laascaanood waxaana uga horeyn ku soo dhowo barnaamijka bal waxaad nooga warantaa dagaalka maanta dhacay iyo saldhiggan weyn ee ay qabsadeen ciidamada deegaanka n guud ahaan aad iyo aad baad umahadsan tahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa n waxaa uu ahaa weerarkii maanta iyo sidoo kale guusha ciidamada a c c ay gaadheen

dlek magaalada laascarood kaasi oo loo yaqaano saldhigga guulwadayaasha oo horey looga qabsaday xilligii cabdiweli cali gaas sidoo kale tanoo hub aad u tiro badan oo halkaasii yaallay gebi ahaanba lagula wareegaoo dadaega manta ay la wareegee hubkan lwaa gacanta ku haya mahad cambaashe oo beel ahaan kasoo jeedo beesa u dhaltay gobolada sool sanaagiy cayn ama inta badanba degta e beelbahant sidoo ae mahad ambaahemaalmi gu dabesa wadahadal u socda iaga iyo si e aaramiigabwab mahad cambaashe oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka sidoo kaletana duqeymada iyo waliba weerarada joogtada qaybka ahaa la filayeena inuu shirqoolada inta badan wax lagu khaarijinayo ama lagu dilayo ama madaafiicda kudhacaysa goobaha inu sa ka dambeeyey ayaa gebahaamba maanta saldhigii laga wareegay waxaana ilaa iyo xiligan lagu daba jooga firxadka ciidamadiisii oo gaaaya ila iyo bqo askri dhinaca kaleto waxaa lasoo bandhigay taliyaal iyo saraakiil sarsare oo iyagana lagu dilay ama lagu dhaawacayba goobtii uu dagaalka saaka ka dhacay guushan ay gaaeen ciidamada acc waahorseed u ah ama markaashorkaci dagaala lagu jabiy liadyarl soogaaa magaalaaooddaabewrsagliyolbliyaalelnausoo bra agaakaa kadaa waaaamodaa in gurmadkii degdeg beea warsangei wa weyn ka bedela anaamagaaaa laaanood sido alea usababay ingebi ahaan

xataa aysan uga hadhaynin goob walbo ay galaan dabcan jabku maalmihii ugu dambaysa waa uu socday laakiin ma dhicin in saldhig noocani oo kaleeta oo hubkiisa yaallo oo gaadiidkii dagaal yaallo oo kuwii raaxada yaallo oo wax walba yaalo agabkii yaalloo lacagti taallo in maamulka somalilan laga qabsado hore oo ma aysan dhicin waxaan <muchan> ogeyn in maamulka somalilan warqad miifta oo maanta ay soo saareen waxay ku sheegeen in iyaga iyo argagixiso ay maanta ku dagaalameen magaalada laascanod taas waxay ku tusaysaa in weli hadalkii hore ahaa

carri lahaan laga furtay hal gaari lamay baxsan hal gaari gawaaridii dhan

كلا أنا كل هذا الجرة إنسان صورت كيني هذا يعني وجو جن جمني ما واي إن نكره ولا جبيا ولا دلا ولا لكن ما كان واحد سمين يعني أيوة سوقي قريه هذي البربرية هنتي هذي البابية هواين كذي عروت هذي البركة يا كق يهدرانا مقال هذا يا هذا أنا يوم يعني وعلين هل كان ما كان قف كي قبتن بش عالم كيفيرية إن دار شباب نمر يعني عالم شباب اللي ودي بيو مركب بدا إن لبعض قراءة ده ما يسوا أي أت وكل فوقهين حاجة صوم على حاجة إسلام نمر يحاجة اي اي إيه إن أد كوكل في عيني بدم ده وتعي إن ما أنت دجال كدعي وحد واحد مدا إنه يهاي كي وخسارة بنامر ايه كله عشر إن أي كمان ايه إن عشر كما برنايان ولي عشر كي برنايان إنا وار ما قادان إنا شعب كا وداد قروية سوحي دو مقالة ده أي لحظة وقلان شادو حانو قينين دار والله عم وحوة قراب سنين وداد كود إني دي إنا لايان أو إدهان إسي سيبات كن سوجي إنا تاو دا أو يعني أي إن أي

لكن أرين تاسي وحاوض هذا الكاقلي إساقا إيسادو كالاقار كميدا إيه غرادة دي إسمادة قصوك المغالية لا وحين وغو دنباينا عم باشي ما ترلوو غرو سالي جيسا يدو ولي بغض بو هذا الكوصول هري مصبيح وحا لو وجي دي إن عيدا ما ديسا أو كلاب بحقو بلدان وحانا وجي دي أو كميدا ها إسمادة يغرادة دا باشا دول بحانتي كوا باش إساق <applause>

ugu dambeyn khasab iyo sandullo ayuu ku rari doonaa waliba ciidamada lug ayay halkaa ku tegi doonaan ma jirto gaadhi la adeegsanayo labada boqol iyo kontonka kilomitr ee xuduuda ay jirto lug bay ku tegi doonaan ciidamada wax kaleeto wara oo maanta meesha ka jiro malaa waana go'aanka ay gaadheen isimada iyo garaadadii isimada waxaadna moodaa in go'aankan u imaaday wakhtigii loo baahnaa ugu dambeyna waxaad arki doontaa ilsow in dagaalkan

إن دجالكو أم ملك لك وجه صبوي يا شو أيده يقولي بدتك أي مانت هي اللي ينقر متك وجوه جنا أو كلا معنا يا دمام ب دافعها مجلة دلاس عنود قبل كسول سنة جعين يقولي بدجان ذا كلا تي درسك مركب واحد مدا إن قر متك وحوى يخبدل دانو وجه وجع سكوبات طبعا ووجه كوبات بالوجرة وجه كوبات أو مانت أيوتها اللي إيه جوشة إذا إيه ما ذا إس إيه إس سي جرمت سي كدقد جاي حوجن إيه دبل دقيقة كصعدة وحي, وحي وين كبدل دونا تقال كصعدة مجال الله سبحانه أدي أدب هذا محسن طاي دو أنت سان كسوق وين برامج كوناي نكو إيجي إيه ناي حال ذي هي إيه مجال الله سبحانه وحنا هالكاسي كصعدة يا تقال خرار أو قد حي إذا سي أو قبس ذي سلقي أقوينا إذا ما الآن أو أو كفرتي هبكي هالكاسي وحنا مجال دبل دقة أي شعبك ugu dabaaldegayaan guusha ay gaaraen ciidamada deegaanka maamulka somalilan dhankooda war ayay ka soo saareen waxa ayna sheegeen in taliyamahad cambaashe uu dhabar jibiyey ciidamadooda islamarkaanauu isagu si ku talagal ah uu u jebiyey ciidamada ac c ayaa soo bandhigay maxaabiist kuwaasi oo isugu jira kuwo fayow iyo kuwa dhaawaca waxa ayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya uu gobolka sool noqon doono xor iyago oo ku wajahan saldhiga ugu weyn ee hadda ay ku sugan yihiin ee goojacaddee ciidamada maamulka somalilan wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono balse kaankiisa xiga intaan halkan dib uu kulmi doono waxaan idiinkaga tegeennaa sidaas iyo nabadgelyo